Hablando como avanzar con que ni que territorio la más en mi de care de mani tanto a datumi care de mani tanto a datumi. Hablando como avanzar con que ni que territorio la más en mi de care de mani tanto a datumi. Kare dehe mani danta wadatune. Tawsani yo bilan doble kabafi yo aragale gudive kalko vede adan kudu ahakaya kalko vede adan kudu ahakaya. Saniyo bilan doble kabafiyo aragalay gudive kalgovede adan kodwa haqaya kalgovede adan kodwa haqaya. Kalla dahab sara kalka hoyay ku karte oy ku soda dashin doha iyo naftay te qalulay tu ya ku dahawada halalala halalala. Kalla dahab sara kalka hoyay ku karte oy ku soda dashin doha iyo naftay te qalulay tu ya ku dahawada. Somali kaba dawalaya inta dahyar kunol ada ego dawo naft ku dibaya ada ego dawo naft ku dibaya. Somali kaba dawalaya inta dahyar kunol ada ego dawo naft ku dibaya ada ego dawo naft ku dibaya. Duha iyo laftay dad ku dheerto kuma dhaafaye dhexyar dhubay adanka dhusugahaya dhexyar dhubay adanka dhusugahaya. Duha iyo laftay dad ku dheerto kuma dhaafaye dhexyar dhubay adanka dhusugahaya dhexyar dhubay adanka dhusugahaya. Dahab sana kalka hoyay ku kartay oy ku soo daadashin dooha iyo naftay qalulay tawo ya ku dahawad halalala halalala. Kalla dahab sana kalka hoyay ku kartay oy ku soo daadashin dooha iyo naftay qalulay tawo ya ku dahawad halalala halalala.